Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland oo diyaariyay mooshin culus oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen oo qaaday tallaabo dhabar jabin ku ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka beesha caalamka oo soo saaray war saxaafadeed xambaarsan fariin culus oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland iyo xildhibaan daahira Miyeeso oo weerar afka ku qaaday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena haddii Allaah uu dalihi sidaasi naga ogolaadee diyaar garoobo saaxiibayaal. Isku soo noqon habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna u haddii aad joogtid xilliga salaadda. Suugro waajibka le ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada feed iyo ugan aan ku bilaabo sidii hor dhaca wararkeena aad ku daawateen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gudoonka baarlamaanka ka dalbaday in kulan degdeg la fariisiyo golaha wakiilada kaasi oo looga hadlayo xaaladda imika ka jirta maamulkaasi Puntland. Xildhibaanada dalabkani u gudbiyay gudoonka baarlamaanka Puntland oo ah kuwa mucaaradsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane ayaa diyaarinaya mooshin culus oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Dane kaasi oo talada looga tuurayo. Xildhibaanada qaarkood oo si hoose ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda imika ka jirta Puntland isla markaana ay doonayaan in Puntland laga badbaadiyo kooxda madaxweyne Dane. Xildhibaanada ayaa damacsan inay tuuraan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyagoo sheegay inuu safarro malaayiicniya ku bixinayo Kenya isagoo qorsheynaya inuu aado sidoo kale waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Xildhibaanadani ayaa waxay damacsan yihiin inay talada Puntland ka tuuraan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyagoo sheegay inuu safar malaayiicniya ku joogo dalka Kenya sidoo kalena uu qorsheynayo inuu uga sii gudbo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Xildhibaanada ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in xaalada isbiirsaday oo adagi ay xilligan ka taagan yihiin deegaanada maamulka Puntland kuwaasi oo aan ka jirin ka hor inta aanu talada imaanin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane oo ku guuldareystay inuu wax badan ka qabto ama maareeyo halisaha ka taagan Puntland. Puntland ayaa waxaa la soo darsay amni darro baahsan iyadoo maciishadu ay qaaliyowday taasi oo ay dadka ku sababeeyeen maamul xumida dhanka dhaqaalaha ee kooxda madaxweyne Dane. Xildhibaanadu ma sheegeen warbaahinta in gudoonka baarlamaanka maamulka Puntland uu aqbalay codsigooda ay gudbiyeen ee ku saabsan in kulan degdeg la fariisiyo golaha wakiilada Puntland kaasi oo looga arrinsanayo xaaladaha imika ka jira deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada dabada ka riixaya kulankani ayaa kuwa ugu badan ee golaha wakiilada Puntland waxaana suuragal ah haddii fadhigaasi uu dhaco in aqlabiyad buuxda ay xilka uga qaadaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane kaasi uu dhaliilo isdaba jooga la kulmayay sanadihii u dambeeyay uu hayay mas-uuliyadda maamulka Puntland. Puntland ayaa laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga waxaana taasi ay keentay in maciishadu ay hawada gasho isla markaana ay cabasho xooggan muujiyaan dadka danyarta waana awoodin inay wax ku iibsadaan lacagta doolarka ah. Arrintaasi waxay timid ka gadaal amarro uu soo rogay maamulka madaxweyne Dane oo ka soo bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare. Qulqulatooyinka dhinaca amniga ayaa sidoo kale ku baahay deegaanada maamulka Puntland iyadoo la xasuusto dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare kaasi oo ay ku dhinteen dad rayida sidoo kalena ay ku barakaceen kumanaan qof oo kale waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid uu markaasi curiyay
madaxweyne Denis si ay dad badan ay aaminsan yihiin. Xildhibaanada la hadlay warbaahinta dhaliilaha ay u jeedinayaan Denis waxaa ka mid ah inuu siyaasaddii Puntland kaga mashquulay tan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xooggiisana uu iskugu geeyey xilli uu raadsanayo kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya, isla markaana uu yahay murashax doonaya inuu isu soo taago, taasi oo hilmaansiisay xaaladihii ka jiray Puntland. Balse sida la aaminsan yahay madaxweyne Denis ayaa waxa uu taageero ka haystaa guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland, taasi oo suuragal ka dhigi karta inuusan dhicin fadhigani degdeg ah ee la damacsan yahay in xilka looga qaado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Denis. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Denis uu xilligani safar ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi uu kulamo kula yeelanayo mas-uuliyiinta waddankaasi iyo kuwa kale oo kala hadlayo arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya iyo murashaxnimadiisa. Dowladda Kenya ayaana u soo maraysa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland faragelin ay ku samayso arrimaha doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya, xilli ay dadaal badan ku bixinayso inay meesha ka saadho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si weyn u xadiday faragelintii arrimaha gudaha ee dalka Kenya ka gadaal markii uu yareeyey xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya, sidoo kalena uu saaray cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha oo la diiday inuu ka soo dago waddanka qaadka miirowga ah ee ka baxa waddankaasi. Madaxweyne Denis ayaa sidoo kale qorshuhu yahay inuu kaga sii gudbo magaalada Nairobi, magaalada Dubai ee xarunta waddanka isku tag ee Imaaraadka Carabta, halkaasi oo iminka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Imaaraadka ayaa sidoo kale kala hadli doona madaxweyne Denis arrimo quseeya doorashooyinka waddanka Soomaaliya iyo ahamigiisa la xiriira inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4 sano ee soo aadan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay dhabar jabin ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo la xiriirta doorashooyinka golaha shacabka. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday doorashada 5 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 12. Kuraasta doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa kursi uu ku fadhiyey xildhibaan caan ah oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si weyna ula soo shaqeeyay 4 sano ee lasoo dhaafay. Kursiga 977 oo muddo dheer uu ku fadhiyey Ibraahim Isaaq Yarow ayaa loo diiday inuu u tartamo kursigaasi kadib markii uu u awood sheegtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Xildhibaanka kursigiisa la xoogay ee Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii guddiga dib u eegista sharciga doorashooyinka iyo astaynta kuraasta xildhibaanada ee lagu soo saaray astaanta hub ayaa taageero u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana waqti badan uu geliyey sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursigiisa. Waxa uu soo saaray xeerkii doorashooyinka ee baarlamaanka ee la diiday, kaasi oo ahaa mid cakiran oo aan la fulin karin, balse ujeedka Ibraahim Isaaq Yarow waxa inuu Farmaajo u salaxo fursad uu muddo kororsi ku samaysan karo. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu u gafay shacbiga magaalada Muqdisho kadib markii uu sheegay in go'aanka gaarista matalaad uu helo gobolka Banaadir ay tahay arrin u taala baarlamaanka oo cid gaar ah aysan waxba ka dhihi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka shaqeynayay buddooyinkii lasoo dhaafay in xildhibaankaasi uu mar kale ugu soo laabto kursiga si uu u helo codkiisa doorashooyinka madaxtinimada ee soo aadan. Xildhibaanka ayaana taageero weyn u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo tusaalooyinka lasoo qaadan karo ay ka mid ahaayeen in barihiisa bulshada uu saartay sawirada madaxweyne Farmaajo
madaxweynaha koonfur galbeed iyo astaanta kooxda nabad iyo nolol isagoo ujeedkiisu ahaa in mar kale la siiyo kursiga balse waxaa rajadiisa cagta mariyay madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen madaxweynaha koonfur galbeed ayaa kursigaasi waxa uu siiyay cabdulqaadir sheekh cali baraka oo doorasho ka dhacday magaalada baydhabo ku soo baxay codada gaaraya 75 cod murashixii la tartamayo oo lagu magacaabo maxamuud abuukar kayre ayaa isaguna helay 16 cod halka hal cod la sheegay inuu hallaabay madaxweynaha koonfur galbeed ayaa dagaal xoogan ku qaaday xildhibaanadii horey ugu fadhiyay kuraasta golaha shacabka ee lagu soo doorto koonfur galbeed wuxuuna dareeshada ka saaray inta badan xildhibaanadii baarlamaanka tobnaad arrintani ayaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne farmaajo uu kala hadlay lafta gareen kol hore isla markaana uu kula dardaarmay in kursigiisa dib loogu soo celiyo xildhibaan ibraahim isaaq yaro way aad iskugu dhowaayeen madaxweyne farmaajo laakiinse tallaabadani ayaa u muuqata mid uu lafta gareen ku dhabarjabiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo maadaama uu soo saaray shaqsi aan la hubin halka uu jiro kana taqallusay kii ay isku dhowaayeen madaxweynaha waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha garaad t v ayaad la socotaan dalalka beesha caalamka ee somaalilan ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa ugu baaqay madaxda siyaasadda ee somaalilan inay caddeeyaan jidka loo maraya doorashooyinka soo socda ee somaalilan iyadoo hannaan wada tashiya oo lagu midaysan yahay waafaqsana dastuurka iyo shuruucda somaalilan lagu soo saarayo waxaa sidoo kale dalabkooda ay beesha caalamku ku sheegeen inay muhiim tahay in la bilaabo oo la diyaariyo diiwaanagelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee ay komishinka doorashooyinka somaalilan gacanta ku hayaan si loo dhammaystiro ka hor waqtiga doorashada soo socota ee madaxtooyada wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan somaalilan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka horumarinta dhaqaalaha iyo amniga xubnaha beesha caalamka oo u badan dalalka reer yurub ee ka taageera somaalilan arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la gaaro hannaan lagu midaysan yahay isla markaana lagu qayaxayo xilliga doorashooyinku ay bilaabanayaan gunaanadkooda kuwaasi oo si dhaqso leh loo gudagalayo xubnaha soo saaray war-saxaafadeedka ee ajanabiga ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin wax kasta oo dhaawici kara hannaanka dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashooyinka somaalilan oo yimaada iyadoo aysan jirin caqabad hor istaagaysa hirgelinta howlaha dimuqraadiyadda hadalka beesha caalamka ayaa ku soo beegmaya iyadoo xisbiyada mucaaridku ay si weyn ugu dhaliilayaan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi inay si weyn uga cagajiidayso hannaanka doorashooyinka iyo hufnaantooda islamarkaana ay waddo isku daya dib loogu dhigayo waqtiga doorashada xisbiyada ayaa waxay sheegeen in xukuumadda uu ka muuqdo caajis weyn islamarkaana uusan jirin diyaargarow ku filan oo la xidhiidha doorashooyinka taasi uu keeni karta inay ka dib dhacaan waqtiga dastuur ku jideeyey ee dabayaaqada sanadkani 2022 waxaana dhowr jeer warbaahinta sidaasi uga dhaliilay xukuumadda madaxweyne biixi labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka kuwaasi uu sheegay in muuse biixi uu muddo kororsi doonayo sidoo kale waxaa taagan iyaduna dooda xeerka furista ururada siyaasadda ee somaalilan kaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaridka laakiin xukuumadda madaxweyne biixi ay doonayso in ay qasab ku hirgeliso xisbiyada mucaaridka ahi waxay doonayaan in furista ururada siyaasaddu ay noqoto waqtiga la ogol yahay ee kadib doorashooyinka madaxtinimada ee somaalilan hase yeeshee madaxweyne biixi ayaaba magacaabay guddiga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda waxaana war-saxaafadeedka culus ee wakiilada beesha caalamku uu ku soo beegmay maalmo un kadib markii uu soo saaray madaxweyne biixi guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda
xisbiga muxaafadka ee muddo dheer hayay talada Soomaaliland ee kulmiye ayaa u arka sanadkani in doorashada looga tuuroon yahay iyadoo laga tusaale qaadanayo doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhawaan dhacay kuwaas oo ay aqlabiyad ballaaran ku yeesheen xisbiyada mucaaridku waxaana qubarada falanqeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliland iyo doorashooyinka ay sheegayaan in xisbiga kulmiye ay markii ugu horeysay guul darro ku soo wajahan tahay haddii aan wax isdaba marin dhicin waxaana taas beddelkeeda xukuumadda biixa isku dayaysa inay waqtigaasi dheereysato isla markaana la dhaafiyo doorashooyinka xilliga loo asteeyay wakiilada beesha caalamka ayaa dhaqaale ku bixiya doorashooyinka Soomaaliland asay yeeshee waxa ay dhowaan kala shireen xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidkaba dardargelinta howlaha doorashada iyo in aan waqti kororsi imaanin waa tahay aan wararka ku siqee xildhibaan daahir amiin jeeso oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka hiiraan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi iyo ciidamada ay dhowaan dowladda federaalka ee soomaaliya geysay halkaasi jeeso waa u waramay warbaahinta ayaa ugu horreyn taageeray ciidamada ay dowladdu toddobaadkii lasoo dhaafay ku daad guraysay magaalada Baladweyn waxaana uu sheegay in ciidankaasi ay ku tageen codsi ka yimid Hirshabeelle waliba ay ku yaryihiin sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in ciidamada hadda la geeyay magaalada Baladweyn walibana aysan ku filnayn laba qayb ayay iskugu jiraan kuwana waa ciidanka haramcad oo amniga qaabilsan iyo kuwa gorgor oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayuu sheegay xildhibaan daahir amiin jeeso oo sidoo kale dhaliilay xukuumadda Roble xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya isagoo ku sheegay inay yihiin kuwa xanaaqsan oo ka faa'iideysanaya khilaafka taagan iyo xiisadda ka aluusan magaalada Baladweyn waxaan rabnaa in raisul wasaaraha uu kala ilaaliyo wasiirada xanaaqsan ee ka faa'iideystay khilaafka ee khilaafka ku soo galay dawladda iyo xaqiiqada jirta ee dhabta ah ayuu ku yiri hadalkiisa xildhibaan jeeso waxa uu sidoo kale fariin u diray raisul wasaare maxamed xuseen roble oo ugu baaqay inuu qaato mas'uuliyadda ka saaran doorashooyinka dalka iyo amnigooda isla markaana uu ka shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ciidanka la geeyay magaalada Baladweyn oo sugaya amniga doorashooyinka mudane raisul wasaare adiga ayaa ah raisul wasaarihii dalka adiga ayay maanta mas'uuliyadda ka saaran tahay dalka doorashadiisa ha noqoto amnigiisa ha noqoto mas'uuliyadda amni ee dalka yuusan ku qaldin wasiir xanaaqsan oo mar kale doonaya inuu xildhibaan noqdo ayuu ku sheegay hadalkiisa jeeso hadalkani ayaa ku soo beegmaya iyadoo wali xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasi oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana xiisadu ay ka sii dartay markii ciidamo dheeraad ah dowladda Soomaaliya ay geysay magaaladaasi kuwaas oo ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa loo diiday inuu tago magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo ay adag tahay in halkaasi doorashada golaha shacabku ay ka dhacdo haddii uusan cagtiisa dhigin madaxweyne Cali Guudlaawe ciidamada halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay ayaana loo diray si ay u sifeeyaan maleeshiyada ka soo horjeeda madaxweynaha Hirshabeelle si uu mid nabdoon u noqdo safar uu halkaasi ku tagayo madaxweynaha maamulkaasi laakiinse dad deegaanka ka soo jeeda oo la magacbaxay badbaadada Hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeeda safarka Cali Guudlaawe iyagoo aaminsan in lagu dulmay maamulka Hirshabeelle gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Jowhar horey waxaa jabhadaasi u xukumayay in lagu magacaabo General Xuud kaasi oo dhawaan la geeyay magaalada Muqdisho heshiisyo cusubna la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya hase yeeshee waxba kama soo naasa cadaanin oo kuwii uu ka tagay ayaa mar kale qoriga qaatay iyagoo ka soo horjeestay imaashiyaha magaaladaasi ee Cali Guudlaawe wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.